وقتي وعن صاحب يالكسور وادا اخباراتكي وقدم بيي وربحنتان وحن كوي قدونا شركي جيبوتي اي كوب باقضي انو كدعو دالك يوغاندا ولوغا ارنسان لها حالة دكسو عزبوناتي اتوبيا اي سوماليا اي ارنتا كلا اي كساب سن سودان ايا ور عصب كسو كردي وان دون ايا انا نيدن لو وداغو ايو وراركينا كلا ايان سيدو كلا اي قدونا haddii aan ku bilaabo Itoobiya oo ka mirmirsanayso inay ka soo qayb gasho shirka ay ku dhawaaqday dawladda Djibouti ee ay yeelanayaan madaxda dalalka IGAD kaas oo looga hadlayo heshiiskii muranka dhaliyay ee ay wada saxdeen Abiy Ahmed iyo Muuse Bihi iyo sidoo kale dagaalka ka socda Suudaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo warqad u dirtay IGAD ayaa ku qiil ka dhigatay inay howlo kale ku mashquulsan tahay waxayna ka codsatay in waqti kale looga dhigo waxa muuqata in Itoobiya ay la daalaa dhacayso wajigabax diblomaasiyadeed oo ku riixayo inay ka dhumato fagaarayaasha gobolka iyo kuba caalamka. Qoraalkan aan halkan idin soo dhigi doono ayaa ah qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay u soo dirtay Djibouti oo iyada isku dubaridaysay kulankaas inuu dhaco. Tusaale ahaan, qoraalkan oo ku qoran luuqadda Ingiriiska ayaa waxay hadaan ka taabano tusaale ahaan waxa la yiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay cabashadeeda waxay jawaabteeda ku soo celinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Djibouti oo ku aadan warqadii Djibouti hore ee timid 12kii Janaayo 2024 oo ku saabsaneed shirkii la qorsheeyay ee aan caadiga ahayn oo lagu ballamay in la qabto 18ka Uganda ee 18ka Janaayo 2024 oo ka dhici lahaa Uganda. Qoraalka waxaa la sii yiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay aragtay xilliga la qorsheeyay ama loo qorsheeyay kulanka waxayna ka qowmameynaysaa in ay ku adag tahay inay ka qayb gasho kulankaas sababo la xiriira iskeedulkeeda ama waqtigeeda ama maalmahaas la qorsheeyay in kulanka uu dhaco oo ay leeyihiin madaxda Itoobiya kulamo kala duwan oo aanay ka baaqsan karin. Saahata waxaa la yiri Itoobiya stands ready to discuss dowladda macnaha Itoobiya waxay diyaar u tahay in ay kala hadasho dowladaha kale ee IGAD in dib loo dhigo ama la bedelo maalinkii la qorsheeyay in uu dhaco kulankan oo ah 18ka bishan oo Britainba ah. The Minister of Foreign Affairs of the Republic of Ethiopia avails itself of this opportunity to renew to the Minister of the Minister of the Foreign Affairs and International Cooperation of the Republic of Djibouti the assurance of its highest consideration. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia waxay qaadanaysaa ama waxay fursad uga faa'iideysanaysaa baa la yiri inay dowladda Djibouti gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ay ku wargeliso in xil walba ay diyaar u yihiin in ay ka soo qayb galaan kulanka haddii laga dhigo waqti kale ama maalin kale oo aan ahayn 18ka Janaayo. Tani waa marmarsiyo maadaama waxa laga hadlayaba uu yahay arintooda iyo faragelintooda ay ku hayaan Soomaaliya. Waa hagaag arintaas ayaa ah hadda arinta ugu weyn ee ka soo cusboonaatay dalkaasi Djibouti waa Itoobiya. Waxaan eegi doonaa bal Djibouti sidii arintan uga falceliso inay ogolaan doonto in meel ay ka maqan yihiin Itoobiya oo ah dadka eedaysan in shir uu ka dhici karo ama in sida Itoobiya cusatay la bedeli karo xilliga la qorsheeyay in kulanka uu dhaco oo ah 18ka bishan. Waayahay akhbaaraadka kale ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah uu dalay uu raali ka noqdo waxyaabaha soo kordha. Markana wararka kale ee waxaan u gudbayaa Qaza iyo wararkii ugu dambeeyay waxa halkaasi ka imaanayo. Ani Raxiim, qodobada aan idin kugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Qaza oo cutubyo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in ay iskaga baxeen marayka Qaza. Haddaba maxay ka macno tahay arrintan? Al-Qassam oo caaysay geerida qaar ka tirsan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay gacanta ku hayeen. Wasiirka gaashaadhiga Israa'iil oo sheegaya in la cirib tiro Xamaas ay qaadan doonto muddo dheer. Khilaafka ka taagan gudaha Israa'iil gaar ahaan kan u dhexeeya xukuumadda Netanyahu uu hoggaamiyo
ayaa lagu soo waramayaa inuu cirka isku shareeray waxaana soo baxaya warar cusub oo arintani ku aadan qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo xubintii falaqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maxamed maxamuud cadde oo barnaamijka isku soo diway ayaa qadka ku jira xoojiyiinta ayaa gantaal bolistiga la beegsaday markab maraykanka lagu leeyahay oo ah kuwa qaada konteynarada sida uu sheegayo taliska dhexe ee maraykanka waxa ay arkeen gantaal laga soo riday dhulka yeman oo lagu riday wadiiqada ay badda ka maraan maraakiibta ganacsiga ee koonfurta badda cas marsii horeysay ilo ku dhow dhow militariga yeman ayaa u sheegay warbaahinta in ansaarullah ciidamadeeda ay beegsadeen markab marayay badda cas oo ku socday israa'iil waxayna hoosta ka xariiqeen in beegsigan uu yimid kadib markii uu markabku diiday in digniinaha ay yeman u jeedinayso uu hoggaansamo dhanka kale ra-iisul wasaaraha waddanka britain rishi sunak ayaa qiimeyn ka siiyey baarlamaanka waddanka britain weerarada ee lagu qaaday xoutiyiinta dhowr maalmood kadib markii dowladda britain ay ka qayb qaadatay duqeyn xagga cirka ah oo maraykanka iyo britain ay wada jir ugu qaadeen bartilmaameedyo ku yaala yeman ra-iisul wasaaraha britain sunak ayaa sheegay in militariga waddanka britain in ay qaadeen weeraro ka dhana xoutiyiinta weeraradaasna ahaayeen kuwa xadidan oo u dhigma waxyaabaha ay filanayeen waxaana arintaasi ay jawaab u ahayd khatarta ku timid buu yiri ra-iisul wasaaraha maraakiibta dalka britain sidaa daraaddeed waxa ay khatarta soo wajahday britain lafirkeeda sunak ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda britain ee 13 weerar ku qaaday xoutiyiinta wax waxyeelaha uma geysan dadka rayidka wuxuuna intaas ku daray in xoutiyiinta weerarkooda uu khatar ku yahay badda cas wax kale oo wax la xiriirana ma jiraan weerarkeenna wuxuu yidhi lama xiriirto arrinta israa'iil iyo khaza waxa ay la xiriirtaa maritaanka wadaha caalamiga ee la beegsanayo kooxda yeman ayaa hore u sheegtay in ay beegsanayso maraakiibta israa'iil oo keliya si ay u taageerto falastiiniyiinta la go'doomiya ee khaza ku sugan iraaniyiinta dhankooda wasiirkooda arrimaha dibadda xuseen amiir cabdulyaxyaan ayaa u xaqiijiyey dhiggiisa waddanka ruushka sergey lavrov in ay sii socoto xadgudubyada iyo dagaalka israa'iil ee ka wada khaza iyo maraykanka fargelinta uu ku hayo badda cas waxaa laga yaabaa bay uu yidhi in yeman xaaladda ka jirta in ay gobolka ku faafto cabdulaxyaan ayaa ku eedeeyey maraykanka in ay raadinayso in ay askarayso ama ciidama keento badda cas taasoo sii fogeynaysa xaaladda iyo qalalaasaha ka jira gobolka wuxuuna carabka ku adgeeyey xadgudubka uu maraykanku geystay iyo weerarka uu yeman ku qaaday waxa uu ku tilmaamay inay tahay khalad istraatiiji ah sawiradii ay shalay sii deysay xamaas gaar ahaan garabkeeda militariga kataa'ib alqasaam ayaa sawiro la xiriira ayaa soo baxay oo film ah oo muujinaya wax u muuqda meydadka laba maxaabiista israa'iil ka mid ah oo la kala yidhaahdo yosi sharabi iyo itay sivriski filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay nowa algamani waxaana lagu sheegayaa in gabadhaasi ay ku dhaawacantay weerar xagga cirka israa'iil ay ku dishay sharabi ka hor waxa ay sharabiski lagu sheegay in lagu dilay weerarka ka horreeyey waxaana lagu andacoonayaa in filimkani aanan loo haynin ila madax bannaan oo xaqiijin kara haddaan u wareegno dhinaca israa'iil wasiirka gaashaan dhigga ee waddanka israa'iil yoav grant ayaa ka hadlay 100 maalmood ee dagaalka uu ka socday marinka khaza wuxuuna sheegay in dagaalka uu haddeertan uu u wareegay dhinaca marinka khaza dhaqdhaqaaqooda waqooyigana in ay weli wadaan marinka khaza soona afjarayaan
isla markaasna ay dhawaan soo afjari doonaan dhaqaaqooda military ee dhanka koonfurta. Waxa sidoo kale uu sheegay hadafkii ay lahaayeen ah in la burburiyo ururka Hamas in uu waqti badan qaadan doono, waxaana waajib u yiri in aan ku guuleysano dagaalka aan ururka Hamas kula jirno iyo in aan wax tanaasulaad la sameyn iyo in la dabar gooyo awooda ay leedahay ururka Hamas iyo in la soo celiyo maxaabiista ururka Hamas ay Israa'iil ka haystaan. Waxa uu ku soo gabagabeeyey in Hamas la dabar goyn doono, Israa'iil ay dabar goyn doonto, isla markaasna cid kastoo ka qayb qaadatay dagaalkii Israa'iil lagu soo qaaday Oktoobar 7-deedii. Waxa kaloo sidoo kale uu sheegay in militariga Israa'iil hadda ku sugan gudaha Mareykanka Gaza in ay hawshaasi sii wada doonaan, hadafyadaasna ay tiigsan doonaan ay Israa'iil ka leedahay dagaalka. Isla Israa'iil ayaan ku jirnaaye, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay gurteen ciidamadooda qayb ka mid ah kana baxeen Mareykanka Gaza. Waa mid ka mid ah 4 qaybood ee Israa'iil ay Mareykanka Gaza dagaalka lugta gelisay, waxaana muuqata dagaalkaasi inuu socday in ka badan 100 maalmood. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in 3 qaybood oo militarigooda ka mid ah in ay weli ku sugan yihiin Mareykanka Gaza oo kale ah qaybta 99-aad, qaybta 162-aad iyo qaybta 98-aad. Isla markaas Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa qaybta 36-aad in laga bixiyo Mareykanka Gaza. Qaybtaasi waxay ka kooban tahay, baa la yidhi, ciidamada Golani 67-aad iyo 188-aad buutooyinka la yiraahdo iyo buutada la yiraahdo buutada injineeral marsii horeysay wargeyska Haaretz la yiraahdo ayaa sheegay in Israa'iil ay ciidamadeeda gaarka ah qayb ka mid ah Mareykanka Gaza ka bixisay oo ay u wareejinayso daanta galbeed, waxaana laga digayaa in xaaladda daanta galbeed laga yaabo inay qarxado.